farxad weyn bay noo tahay aniga iyo waftiga ila socda ee ka yimid gobolka Australian ee aanu ku matalayno jaalada Somaliland Somaliland Culture Forum Australian ee waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha xisbiga wadani oo aanu uga soo kicitinay muddo gaaraysa 2 saacadood guddoomiyaha ku soo dhawoow wadanka Sweden aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay waxaan doonayaa 3 qodob inaan halkay ku soo koobo qodobka koowaad heer fastaroos waa mahadnaqayaa yoonis iyo guddoomiyaha garabka wadani ee fastaroos ee xafladda quruxda badan u sameeyey guddoomiyaha xisbiga wadani mudane guddoomiye sida la socotay waxaanu nahay jaalada reer Somaliland ee sidii hore loo sheegay waxaadii aan lagu sheegin waa la sheegaa jaaladii kaliya aheyd ee 2019-kii qaadatay jaaladii ugu wanaagsan ee Somaliland oo ka dhiidhiday isqabqabsigii doorashada ka dhacay iyo tanaasibka tamaysay oo kugu mahadnaqday oo ku qabatay xafladii ugu weyneed Lee Shopping. Horaa loo yidhi saaxiibka ma aha ninka surwaalka ku jeexan kuu sheegi waaye. Guddoomiye, sida ninka odayga sheegay, tala adiga ku siinaya. Talana heer wadani baan siinayaa, talana shacabka reer Soomaaliland baan siinayaa. Heer Soomaaliland waxaan leeyahay war meesha laba ku joogtaan Soomaaliland laabta ka ogaada. Cabdiraxmaan Cirro haddii Ilaahay daayo, mowdkuna daayo, calafkuna ku simo, kursiga waa tegaya. Waa cudur wax cod aan ahayn ku tegi maayo guddoomiyuhu insha allahu tacaala guddoomiyaha midan leeyo kolley anu gobolladan ka soo jeedo gobolkan ka soo jeedo raggii u matalayo doorashadii hore maanta waa ritaayr baan leeyahay guddoomiye halkaana yaro qoraan ku leeyaho bal isha ma garan taasaan leeyahay guddoomiye aad u mahadsan tahay iyo aad iyo aad u mahadsan tahay heer wadani si intaas sheegtay xisbigu dhaqaal u baahan yahay anigu xisbiga waxay ila soo hadlay oo imika goobta ma laga ilaahay guddoomiye xisbiga Sudan Maxamed Kaahin oo dalkii ku maqan waa nin sharaf iyo karaamo naga mudan ah uu ila soo hadlay Lee Shopping ila soo hadlay wuxuu waxa rabaa inaan laanta xisbiga ka furno Lee Shopping waa soo dhaweeyey jaalidhaan baan ku soo dhaweeyey waan la shaqeeyey guddoomiyihii loo doortayna dee waa shiino halkaas u soo fadhiyaaba oo isaga laftiisu nagama foga baxnaanoo guddoomiye ahaan jirana waan la shaqeyn jiray muddo hore beenaan markantidku isu fogayaa talo badan aan kulmiye siiyey iyo xukuumaddana dalkiibaba ka hirgashado maanta wax talooyinka ugu wanaagsan kulmiye ku dhaqmo anigaa bixiyey guddoomiye waa mid naga ilaali 4 wasiir aan dhicin naga ilaali guddoomiye xog haya diyaaradaha ku shaqo taga billaahi calaykum waxaad noo soo xushaa dad sharaftaadana ilaaliya karaamadaadana ilaaliya heer Soomaaliland dhanna u dhan yahayo Soomaaliland oo dhan ay u siman tahay wasiirada ay u dhan tahay noo soo xub waa diyaar tahay guddoomiye mudane guddoomiye waxa la yidhi ninka diida sinaantaada adna diinta reentiisa aad raawi waa alhabar maalay guddoomiye sidaad la socotiin cidlaaf baynu raadinaynaa waa xukuumad waa mucaarad waa muxaafi dhinac baynu ka raranna weli anigu reerkiiga xuma doonin waxaan halkaa uga imoo Soomaaliland darnimo guddoomiye 2008 weeye baa la yidhi golaha dhexe baarlamaanka Soomaaliland waxaynu ku goonay cadaalad darro waxaynu tabanay waa cadaalad darro waxaan jabuurta soomaaliya ka goonay waa cadaalad darro iyo quurti aynu quursanay dee nin rag oo sagaal bilood ku dhashayna loolaama tudo waxaad ka gididay horta guddoomiyihii muxuu ahaa madaxweynihii jabuurta soomaaliland kolay waa sarkay saaneyd anu waraqadana u qoray fariirana u dhiibay inay gaadheen iyan kalena ma caddayn karo mudane guddoomiye waxaad naga gaadhsiisaa wax loo dhan yahay wasiirro loo dhan yahay baarlamaan loo dhan yahay
aqbali mayno heer awgal baan la mowqafay anugu baarlamaan 2018 waa heer awgal iyo heer saaxiibtoona ayna codeynay oo mooshin ku keenay wallaahi billaahi tullaahi baan nan taalib ku ahay waxaan u baahanahay soomaaliland loo dhan yahay ictiraaf baynu raadinaynaa ictiraafkeenu labada lugood dhexdooda ku jira labada lugood dhexdooda ku jira ictiraafkeenu ictiraafkeenu inagaa iskaga fadhina cali khaliif kale ruuxu jooga hargeysa waa loo bixi la'yahay malaadu ku sigaya waan filayaa waxa weeye waxaan u baahanahay soomaaliland loo dhan yahay waxaan ka soo jeedaa gobolka togdheer gobolkii raggaan ka soo jeedaya haweenka waxaan u baahanahay soomaaliland loo dhan yahay waxaan u baahanahay baarlamaan loo dhan yahay waxaan u baahanahay wasiiro loo dhan yahay waxaan u baahanahay agaasimayaal loo dhan yahay waxaan u baahanahay wax kastoo reer soomaaliland ku qanacsan yihiin in aanu ay reer soomaaliland raalli ku yihiin baan u baahanahay madaxweyne haddaan maal iyo adduunba ku siino oo kursiga ku saarno oo aanu jaaliid ahaan kugu taageerno oo shacab ahaan kugu taageerno oo afar reerkiyaga isku reeruun baynu nahay aad reerkeenna inoo soo xushid waxba inoo socon maayaan waxaan u baahannahay waxaa la rabaa sacabka iyo mashxaradda oo isla dhaqaana waa halkii faysale waxaan u baahannahay wax buugu u qorto wasiirka ganacsiga ayaa baryahanka noogu yimid waxaan ku dhi wasiir qorshahaagu muxuu ku salaysan yahay meena kula qurux badneen baan kuuhi inaad tagtid south africa iyo nairobi iyo ummadda soomaaliyeed ee aan jaarka nahay inaad cashuur iyo dhulna aad siisaan cashuur fidinna aad u samaysaan shaqa abuur bay noo samayn lahaayeen ayagoo ilaalinaya qaranimadeenna iyo jiritaankeennaba wuxuu ui wallahi madaxweyne xitaa taa imu sheegin waa mid kalaan ku darsanaya dadka meesha goobta lagu wada simayo waa la isugu yimi waxaa dhici karta dad ixtiraama xisbiga iyo heer sostros deegaanka heer sostros ee guddiga ka mid tahay dad heer soomaaliya ahoo walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo xidtinimoba ka dhexayso oo inay goobta yimaadaan oo xalfada kasoo qabgalaan waa laga yaaba in yar dhagaha yaro furaysta umaalnaya kuwa idinka idin ma jeedo waxaan maqlayay farmaajo oo yidhi heer soomaaliland baa goore baryahanba ka hadlayay farmaajo midoon leh waa ragga talinaya iyo ragga maanta soomaaliland ka talinaya iyo ragga ma garanaysaa maanta baarlamaanka iyo wasiirada iyo cabdiraxmaan cerebe dhinac jooga ee barkad ka mid yahay ee dhallinyaradu ka mid tahay waa rag aan garanayn ba calanka soomaaliya waa rag aan indhaba saarin weli calanka soomaaliya ma taaban wallahi baana taaban oo arag waa arkay mooyaan wallahi baana taaban 2018 waan ahayo cudud iyo qaran baa ku difaacaya qarankayga cabdiraxmaan waxaan leeyahay farmaajo waxaan leeyahay soomaaliland way tagtay waaltinimo iyo jaarnimo unbaa ina qancisee hau sacabutin balaayo kale waa adalka u sacabutinay aad iyo aad baan idin salaamayaa guddoomiye farintaa naga qaar wax loo leeyahay baan u baahannahay aad baad mahadsan tihiin waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa waalkiina jabuutaawiye guddoomiye hadda talada qabatid ninkaa dhallinyaradan ahay laawi waa nin xoog u shaqeeya aad baad u mahadsan tihiin waan salaamayaa waxay la socday guddoomiyihii waxay la socday hogaamiyihii jaalinta magacii hogaamiyahana waanu sii fidinoo ilaa jaaliyadahana ku darno hogaamiyihii jaalinta la socday liibaan warsama qowdhan iyo doctor nadir cali xaashi aad baan iyagana u salaamayaa waadin salaamayaa aad iyo aad baan u salaamayaa.